ciidamo booliis ah oo loogu magacdaray iskutashiga Hirshabeelle oo horaantii bishii la soo dhaafay ballanqaad u sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa munaasabad loogu qabtay saldhigga booliiska magaalada Baladweyn. Munaasabadan loo qabtay ciidanka booliiska oo loogu magacdaray iskutashiga Hirshabeelle ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo nabadoono. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska saldhigga magaalada Baladweyn. Anaga waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin farxadeed ayay noo tahay. Waxaan ku tilmaami karaa runahantii waa wax cusub oo noo bariyay. Haddii aan nahay ciidamada dalka sida gaar ahaan booliiska gobolka Hiiraan, booliiska gobolka Hiiraan wuxuu soo maray duruufo kala duwan sidaad ogtihiin. Wuxuu soo maray marxalado aada u fara badan, wuxuu soo maray ballanqaadyo aada u fara badan. 14-kii bishii sagaalaad gudoomiyaha gobolka wuxuu noogu yimid iyo maamul hal wafdi uu hogaaminayo waxay noogu yimideen saldhigga degmada Baladweyne. Halkaasuu kormeer noogu yimid bacdul kormeer wuxuu noo ballan qaaday inuu bixin doono ciidamada u soo shaqeeyay daruufaha kala duwan inuu siin doono mushaar. Waxaa maanta farxad weyn ah ciidamada booliiska magaalo quraxsan hadaad aragto waa booliis, magaalo quraxsan hadaad aragto waa booliis, magaalo degan hadaad aragto waa booliis. Booliisku waa lafdhabarka bulshada. Waxaan marka rajaynayaa magaalada Baladweyne in maanta guushii ugu dambeysay ay gaartay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhda ay gori doonto insha allahu tacaala. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar 14-kii bishii Oktoobar markuu ballan qaadayay mishaarka waa fadhiisanaaaaa waxaan leen maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen arrimuhu kii oo kale yahay. Maanta xoogkay ka caddahay oo mishaarkii waxa isku soo diray baabuurtaas meesha safaray. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Ciidan booliisa oo intaa jiray oo wax xuquuq ah aan lahayn ee ku soo shaqeeya duruufo kala duwan, ku shaqeeyay mutatawacnimo, ku taagnaay mataqaanaa daruuga iyo kuweelka iyo dhibaatada iyo dhaxanta ku taagnaa, oo maanta gudoomiyeheena cusub Yuusuf Axmed Xagar Istorgeed u ballanqaaday 14-ka bisha Oktoobar inuu siin doono mushaar. Runtii ballanqaadkiina maanta laga dhiidhiyey lagu soo daray mataqaanaa wax dheeriya, waa wax mataqaanaa maanta bulshada reer Hiiraan ay ku faraxday guud ahaan. Runtii waxaan leeyahay reer Hiiraanow, halkaa aan ka qabanno oo aan hayna maamulka aan dabcan garab istaagna insha allahu tacaala oo garab istaaga. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku wareejiyey ciidanka booliiska mishaaraadkoodii iyo gaadiid uu ugu talagalay. Aniga barnaamijyo soo dhiibin maamulkayna Hirshabeelle qasab u qaaday oo meel kale ugu cafuurtii gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne laga qaado. Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Baladweyn.